Health Center. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego information, macluumaad yar ku saabsan Arzali. Arzali waxa weeyaan xarun lagu sameeyo massage-ka, dadka lagu sameeyo. Waxaan ku koobanahay team, hablo iyo inaba isku jira, inamaduna inamada joogaan, habluhuna hablaha joogaan. Hablahaas iyo inamadaas oo u tababaran hawsha qabanayaan. Waxaa ka mid ah hawsha aan qabano inaan dadka massaajka ugu sameyno si hido dabiici ah oo boqolkiiba boqol pure ah oo organic ah, taasoo aan waddanka laga helin Hargeysa, Soomaaliland aan laga heli karin oo dibadaha laga keenay, taasoo macaamiishayada intooda badankoodu ay review-ga ay kasoo dhigteen ay ku sheegeen faa'iidooyinkooda iyo waxa iskaga karteen. Saliidaha waxaa isugu dardaraya qofka dhow saliidada oo anfacaya isxalfa xaaladu uu ka cabanayo anaga u eegna. Arzali Massage Center waxay ku taalaa xaafada Jigjigeen, Hargeysa, Soomaaliland, kasoo horjeedka hotel Guled, dhismaha cusub ee Royal Business. Haddaad u baahataan information dheeraada, waxaad booqan kartaa bejkayga Arzali.